deeqdani oo isugu jirta saliid, timir, sonkor, bariis, daqiiq, bustayaal, koodhad iyo maryaha ay caruurtu xidhaan dawooyin ayaa deeqdaasi waxa iska kaashaday jimciyadda Raxma Al-Khayriya gudidata kulaynta abaaraha ee suuqa gobonimo ardayda jaamacadda Hargeysa qaybteeda caafimaadka iyo sidoo kale gudida xumaareebista iyo wanaag furista Somaliland deeqdaasi oo ay gaarsiisay 600 oo qoys oo ka soo barakacay abaaraha ka jira gobollada bariga Somaliland ee ku sugan banka Wajale waxana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii deeqdaasi soo gaarsiiyay dadka abaaruhu ku dhufteen iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Tog Wajale Murse Nuux Cismaan waxana hadaladoodii ka mid ahaa ee waxaan leeyahay ummada halka maanta isugu timid ee ummada ka farxisay hawsha adag gacanta ku haya aad baa u mahadsantiin murugo aadna way haysaa oo waxaan leeyahay hadal leed maayo ummadaas oo ka farxiseen oo maanta intay laga yaabo meel fog inta baabuur ka soo qaaday oo halka ku daadiyay ayay dhaxanta haysaa oo gaajadu haysaa oo oonku haya oo wax waliba hayaan oo maanta aanu ka baqayna inta intaas ka baxdaan iyagoo daadumaya oo lugeynaya in Hargeysa galaan marka waxaan leeyahay qof walba waxaan leeyahay war abaartu way wada jirtaa abaartuna waxay aad u haysaa ninka barakaca ee dalkiisa ka yimid ee cidada fadhiya oo maanta runtii goobtan ay isugu yimaadeen afar qaybood oo bulshada kamidihi afarta qaybood oo runtii ay kamid tahay jamciyadda Raxma oo runtii assessmentiga soo sameysay iyo sidii loo qaybin lahaa iyo dadkii iyo gudiga wanaag farista iyo xumaan reebista waxa intaa la socda runtii oo iyadu kow ka ahayd oo runtii taa kulanta ugu fadlan ka soo qayb qaatay maanta gudiga gobonimo oo runtii sida ay inantiidii ka warramaysay isku dhammaystiran waxa kale oo ka qayb qaadanaya jamciyadda oo iyaduna dharkii iyo bustayaashii qaybtay waxa kale oo iyaduna ay meelo socoto oo ka qayb qaadatay ardaydii jaamacadda Hargeysa qaybta nutritionka oo runtii assessment ahaan soo baxay horta dadkeena abaartu hayso inuu Ilaahay ka soo furto dadkii waxa ay soo bixiyeen inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro yaa miisaanka xasanaadka maalin looga baahi badan yahay baad dadee jirta wali abaartuna way taagantay bacadlaha maxay ahayday khudradleyda muusleyda annagoo intaa ka kooban raashinka oo gobonimaha suuqa gobonimo oo saddexda qorshe ku galay damcahana isku qabsaday ayaan ku nahan raashinka deeqda ku keenay halkaa waxa weeyaan dadkeennu aad bay u liitaan aad bay u liitaan halkaa waad ku arkaysaan intana waa hordhacayagii u horeeyay haddaanu nahay suuqa gobonimo waa hordhacayagii u horeeyay waxna waanu ku soo waayay aragnay oo culimadu waanu soo raacnay waxaanu indhahaanu ka soo qaadnay dadka iyaga noloshay ku nool yihiin bacdama aanu soo aragnayna qiir ayaanu la kulanay waana hordhacayagii insha Allah waxay noqon doontaa xiriir furma oonu goor walba ka soo qayb gali doono insha Allah bismillaahi kariim waxaan aad ugu mahadnaqayaa dumarka iyaga hadday yihiin qudradley hadday yihiin muusley oo qayb libaax ka qaatay oo ragaba ka badiyay oo bare dheereysiiyey waxaanu sidnay waa amaano aanu ka soo qaadnay dhammaan mujtamacii suuqo dhan aynu matalaynay waxaanu leenahay mujtamacan waxaa ka soo qaadnay walaal wixii aad noo soo dhiibteen dadkii baahnaayay ehelka uu ahaa ay maanta wax taraysay waa soo gaarsiinay abaartan aynu arkana waa abaartii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ka jeediyay baaqa dheer si ay bulshadu isku caawiso waynu arkaynaa maanta xaaladda adag ee lagu jiro maxaa lagaga bixi karaa waxaa lagaga bixi karaa in digriga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo magaranaysaa in lays caawiyo ayaa magaranaysaa lagaga bixi karaa oo Ilaahay gamciisa la hoos qaybsado waayo waxaynu arkaynaa maanta inaynu marxaladii ugu adkayd aynu ku jirno halkan gobolka Gabiley gaar ahaan ilaa 40,000 oo qoys baa ku soo barakacay waynu arkaynaa xaaladda adag maalintii waxay yimaada 100 gaari baa halkaas soo dega Ilaahay baynu ka baraynaa in Ilaahay magaranaysa inaga soo jabiyo abaarta adag waxaan halkan fariin ugu dirayaa xisbiyada mucaaradka iyo yooyootan lagu magaranaysa mashquulin dadka walaalaheena inaynu u gurmano la caawiyo ayaa waajiba sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay dadkii abaarahaasi ka soo barakacay una mahad celiyay ciddii soo gaarsiisay deeqdan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sideedii subaxnimo ayaanu ka nimi laami lacmeesha la yidhaahdo 12 maantii 12 adiga waanu soo soconnay hadweeba guurooyey waxaanu halkan nimi kowdii duhurnimo shaloo kale isteedina waanu ka nimi meesha laami lacmeesha la yidhaahdo laami lacmeesha waxay ku dhowday xaaji saalax iyo waxa u dhexaysaa ood weyn iyo buro waa xuduudka weeye inta waanu soo soconnay halkan waxaanu nimi ayadoo
inaan hadii ba guray xoolahi oo aan dalki garanay oo inaan meeshii aan garanay wacyi baan la kulanay dhaxan dadkan la kulanay wadad ilaah baa dunida bixiya dad wanaagsan baan la kulanay si wanaagsan baan soo dhaweeyey beerooda baan noo furay daaqooda baan noo furay hadii ba guray yahay wayna soo dhaweeyeen wadad maqaalufo leh wadad si wanaagsan bay ayaan ugu mahadinaynaa inaan xitaa waxaan isan gudarkii baaan ku ridanaynay waa inaan ku rita oo booda ku subta aanu ka soo hayanay reer qolqol baanu nahay oo gobolka daad madheer adhi baanu wadanay marka iminkana badee dadku naga bukaa inaan yaryaha biyo way bukaan dee wax wayna taageeri waxna tamatabayaynu baahanna waxaanu leenahay deegaanka biyihiisii iyo baadkiisiiba waanu la dhammaysanay imaka waxaanu isku haysannaa oonu dul taagannay intii yarayd ee balka ahayd ay xaraysteen xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star degmada togwa jaale